calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombelka furudaabu wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah hub culus oo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo kala soo degdegada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya dawladda turkiga ayaa waxay gaadhay dagaal ka soo dejisay markab ku soo xirtay degada magaalada muqdisho caasimada soomaaliya shirkadda albarag ayaa maamusha degada oo wax walba soo xiranaya halkaasi iyada loogu talagalay inay soo maraan waana midda sahashay in la xakameeyo xogta hubka iyo gaadiidka soo degay islamarkaasina keliya waxaa la arkay hubkii oo soo degay islamarkaasina lasii daabulayo dadka madax banaan shaqaalaha degada ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhawaad 200 oo gaadiid dagaal ay dowladda turkiga ugu deeqday soomaaliya kuwaasi oo laga soo dejiyey markab ku soo xirtay muqdisho farmaajo ayaa gaadiidkaasi dagaal gacanta u galay islamarkaasina waxa uu doonayaa in waddanka uu ku qabsado wili wasaaradda gaashaandhigga ma aysan ka hadlin gaadiidka dagaalka ah ee dowladda turkiga ugu yaboohday soomaaliya waxay la macno tahay gaadiidka dagaalku aad u fara badan ciidanka tababarada ku soo qaatay dalka turkiga iyo kuwa eliteriya laga keenayo ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan baabuurtaasi gaashaaman ciidamada booliiska harmacad iyo kuwa gorgor ay turkiga tababaraan ayaa la sheegay in ay markaani hub heli doonaan si ammaanka guud ay ula wareegaan caasimada soomaaliya duulaan ayay dowladda soomaaliya doonaysaa inay ku qaado deegaanada ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab sida warbixinta lagu sheegay mucaaradka ayaa u arka hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyay dowladda soomaaliya mid lagu doonayo muddo koror si la rabo in awood loo adeegsado farmaajo wax kasta waa ay ka suurtoobaan islamarkaasina waxa uu doonayaa haddii doorashada ay sii jiidanto in dalka uu xoog ku sii haysto dhinaca kale madaxweynihii hore hirshabeelle waare oo shaaciyay dagaal dhaqaale xun oo qeyro uu ku qaaday markii uu madaxweyne ka ah hirshabeelle madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre uu ka hor istaagay maamulkiisa mashaaric gaaraysa $250 milyan oo dollar khayre markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa kibir ayuu halkaasi ku joogay islamarkaasina maamulkaasi hirshabeelle ayuu cagta hoose mariyay islamarkaasina waxyaabo badan ayuu ka cunoqabateeyey weligiisna ma tagin hirshabeelle beledweyne iyo jowhar waare oo wareysi siiya warbaahinta ha noolaata ayaa ka sheekeeyay dagaalkii ay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore xasan cali khayre ku qaadeen maamulkiisa waxaa laygala dagaalamay inaan dhiso dhaqaalaha hirshabeelle markasta oo aan dhiso kastamar dhaqaale soo xareeya waa la iga hor istaagayaa markaan barasaab magacaabo oo uu 2 bil shaqeeyo xamar ayaa lagala soo hadlayaa ninkii waaba isbedelay oo jaakad kale ayuu gashan yahay ayuu yidhi waare khayre waxa uu naga xayiray mashaaric gaaraysa $250 milyan oo dollar weliba si gaar ahay ra-iisul wasaaraha ayuu u tilmaamay ileen isaga ayay wasaaradda hoos yimaadaan xitaa markii la fasaxay lacagtii jabuuti si shacabka loo tuso in maamulka uu yahay mid xun waxaa la yidhi ganacsato ku wareejiya waare ayaa sheegay in xitaa uu gaaray heer uu wasiiro ay ka mid yihiin wasiirkii amniga ducaale uu saaxiib la ahaa khayre uu la kaashado inay khayre u sheegaan inuu diyaar u yahay inuu iscasilo si cunuqabateynta looga qaado maamulka hirshabeelle waxaan khayre ku iri yaad ku hilmaamtay dadka aad matasho xaggeed ku ogtahay hirshabeelle iyo mudug ayuu yidhi waare waare waxa uu sheegay in mashaariicda la fulin waayey ay ka mid ahayd dhismaha waddada u dhexaysa balcad iyo jowhar iyo biyoxireenkii loo sameynayey webiga shabeelle ee beledweyne shacabka soomaaliyeed ayaa ka dhareegsan xilligii ra-iisul wasaaraha u ahaa khayre oo ahaa nin aad u kibir badan islamarkaasina igu sawirta badan jiray hase ahaatee dad badan ayaa ka soo cawday xilligii muqdisho uu joogay shacab badan ayuu halkaasi xayiraad xooggan saaray hirshabeelle maba ku sii jirto dhinaca kale dowladda oo war cusub ka soo saartay dagaalkii shabeellada hoose ee shalay lagu riiqmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta xasan xuseen xaaji ayaa bogaadiyey ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo uu sheegay inay guulo ka gaareen weerar ay al-shabaab ku qaadeen fariisimaha ciidanka ee deegaanka u dheegle iyo bariire waxaan bogaadinayaa naftooda horayaasha geesiyaasha ah ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dadkooda dalkooda diintooda oo dharbaaxo weyn ku dhuftay ayuu yidhi argagixisada wasiirka difaaca soomaaliya sidoo kale wasiirka gaashaandhigga soomaaliya ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya isagoo alle ugu baryay ciidamadii ku dhintay in alle uu jannatul firdowsa ka waraabiyo waxaana uu caafimaad u rajaynayaa naftood horayaashii dhaawacyada ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay bariire ow dhiigle halkaasina lagu riiqmay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media dhinaca kale shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo soo xirmay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya
شركي ودي حي مدحدة دولة فيدرالكي دولة قبلية دا اي مانتا كدعي تيندا دا افسيوني اي يالسو قبق قبية كدب ساعدو اي صور فرديين مدوبة داني اي فرماجو شركة اي وحا اي سيدا اي شاكتي ورباهن تا دولة دا هقامين اي باش عالم كا اي مدحوينا وقتي سادا مادي فرماجو بقلان يجبلان شركة مانتا اي وحا ديبت جوكا اي ورباهن تا سيشي كدب شركة اي ورر لغا حلي xubno ku dhaw dhawqaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada waxay sheegeen in inta badan kulankii maanta uu ahaa kalsooni dhis oo ay dhinacyadu isku soo dhawaanayeen isla markaasina aysan jirin qodobo badan oo halkaas lagu falanqeeyay ama la isku fahmay waxay sidoo kale sheegeen in madaxda ay ku ballameen in mar kale ay bari shir isugu yimaadaan taasi oo ay ku tilmaameen horumar maadaama markii ugu horeysay ay isa soo horfadhiistaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo iyo madaxda maamul goboleedada ay sida weyn isuga soo horjeedaan Jubbaland iyo Puntland Saciidan iyo Axmed Madobe shirkani ayaa horudhac u ah shirweynaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka waxaana looga hadlayaa ajendaha shirkaasi oo ay dhinacyada si weyn isugu hayaan kooxda farmaajo uu hoggaaminayo oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedada daabiciyeynta ah ayaa doonaya in ajendaha uusan ka bixin qodobada heshiiskii 17 September 2020 isla markaasina wixii dood laga keenay ee ku jirtay qodobadaasi dib looga wada xaajoodo Axmed Madobe iyo Saciidani ayaa iyagana ku doodaya in kadib heshiiskaasi ay dowladda sameysay carqaladeyn badan sida daraadeedna wax kasta oo kadib dhacay ay tahay in laga wada xaajoodo shirka ayaa markala lagu ballamay birrita wali ma gaarin in midi ku taag ay noqoto isla markaasina lama oga cid qaadan doonto tanaasul culus dhinaca kale dad hor leh oo gobolada dalka ugu geeriyooday caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbixin maalinlaha ah ee xogta caabuqa 19 ku sheegtay 48 saac ee lasoo dhaafay la baaray 1506 qofood balse cudurka laga helay 124 ruux dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan 38 qofood soomaaliland 22 ruux jubbaland Hirshabeelle oo 20 ruux Banaadir 18 qofood halka Galmudug laga diiwaan geliyay 6 qofood bukaanada cusub 84 kamid ah waa rag 40 kalena waa haween halka ay Soomaaliland ugu geeriyootay cudurka 9 ruux Jubbaland 3 ruux Puntland 2 qofood ayaa ugu geeriyootay tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaan geliyay ayaa gaaraysa 11623 xaaladood 546 bukaan ayaa u geeriyootay caabuqa 19 waxaana bogsatay 4900 iyo hal qof wasiirka caafimaadka Marwo Fuusi Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo caabuqa 19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada Soomaaliyeed dagaystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid